xidii jiraa anagu ree hebela oo wuxuu ku hadashaa nima ma tasho war miyayna matalan inama matalan waxa la yiri hadalku waa afar waxa la quru hadal iyo qabiilul hadal iyo quru hadal iyo qurun hadal hadalkii shalay qurun hadal buu ahaa beesha oo ka biyadiiday hadalla magaalada la geliyay oo niman ay ku baaqeen oo shakhsi abaara anoo ah chief aqil maxamed weerar ismaan ku hadlaya afka beesha abakor waxaan raali gelin ka siinayaa wixii shalay id magacayaga sidata ay ku hadashay ma ahayn wax idin qabta waxaanu idin leenahay walaalayaal xaalkeedii qaata waxaanu nahay dhisayaashae dumiyayaasha ma nihin waxaan idin leeyahay saddexdiinna xusbi qaran iyo madaxweynahoo ka gaarooda madaxweynihii soomaalilanna war meeshii yarida geli jirteen ee markaasdan oo kale waa naxiijisan triibkani meeshii yarida geli jirteen gala idinkoo gacmahays haysteen maarayaal ka soo baxa khayr allah idin siiye magaca abakor muuse sheeganayey ay miidiyaha geliyeen xaal baan horta marka hore ka baxinaynaa til muusaanu abtuunna anagu anagu muddo kordhinta abtuumanihin cadaalad darada abtuumanihin yaa qaar ka mid ah waxgaradka waayeelka cuqaasha iyo sidoo kale dhallinyarada kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa raaligelin ka bixiyay hadal ka soo yeedhay isla beeshaasi waxaanay sheegeen in hadalladaasi yihiin dalqaaf isla markaasina aanay u fiicnayn in lagaga dhaxadlo Soomaaliland waxay sidoo kale si gaar ah raaligelinta uga bixiyeen musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani dr Cabdiraxmaan Ciirro iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee uu injineer Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Haaji Xasan iyagoo raaligelinta bixinaya waxay yiraahdeen dhaqan uma lahayn in barri shalay hadlo midna saaka ka daba hadlo af kaliya baan lahayn af kaliya ayuun baan lahayn laakiin maanta waxaad moodaa de maanta baan aan kulli kala hadlayno hadalkaygana anagu wuxuu daaran yahay cid dhaleecayn mayno cid caayin mayno cid wax u geysan mayno dhammaan asxaabta qaranku sharaf iyo magac iyo haybad bay naga mudan yihiin haddaanu nahay beelweynta abakor muuse personal attackna shaqo kuma lihin waxaan halkan xaal gacan hadday tahay iyo hadday af tahay intaba u marinaynaa dhammaantood aanu codadkan beesha codkeeda ku hadlay suudaankoodina gudoomiyaha xisbiga uu cid Faisal Cali Xuseen gudoomiyaha xisbiga wadani xilsaha jacaladan iyo musharaxa xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Ciirro wixii shalay id magacayaga sidata ay ku hadashay ma ahayn wax idin qabta waxaanu idin leenahay walaalayaal xaalkeedii qaata raali ahaada abolojis baan idinka siinaynaa waa idinka raali gelinaynaa idin ma qabanahayn waajibkiina ma ahayn magaciina kuma munaasib ahayn walaalayaal xaalka qaata waan hadal kaga baxayaa mar iyo laba iyo saddexba waxaan leeyahay walaalayaal xaal qaata madaxdaasay qof waliba wuxuu yahay iyo qof waliba wuxuu aaminsan yahay iyo fikirka xisbigiisa isagay ku jirtaa waa u taalo laakiin taanu ka hadlaynaa waxa weeye maanta war raallahaada madaxdaasay lagu gafayay ee beesha magaceeda loogu gafayay raallahaada ciddii gaftayna waxaan leeyahay war qofkii qof caayayow ee qof af qof inuu wax ka sheega doonayow anigoo hebela dheh ha odhan annagoo ree hebela annagoo ree hebela waxaad odhan kartaan wixii wanaaga laakiin wixii xun ree hebel kuma odhan kartid ciddii jiraa annagoo ree hebela oo wuxuu ku hadashaa nima matasho war miyayna matalan inama matalan salaan kadib xafladan beesha abakor waxay u qabatay turxaansaar arrin shalaysa ay niman reer abakori ka hadleen oo aflagaado laga tirsaday annagana hadal badan inaga soo gaadhay arrintaa in laga raali geliyo ciddii ka tirsatay xumaan sababtu waxa weeye hadduu nin ku hadlayo af beel afkeed waxaan la isku ogeyn anba cid gaara inuu beertana taag sameeyo cid gaara ku aflagaadeeyo anba qabiil ku aflagaadeeyo anba shaqsi ku aflagaadeeyo waa wax ku xun qabiilka magaciisa hadduu ninku magac qabiil sheeganayo waa inuu wax wanaagsan ku hadla xafladanina ma aha
حفلة حسب لولا شيدو يمد عيد لغو أمان أيو يمد عيد لغو حمين أيو لكن وحلوه قبطي باش أوك بيدي دي هذا اللي مقالة اللي قليه يو نمان عيكو باغين أو شخصي عبارة أنا أحجيف عاقل محمد وير إسمان كو هذي أفك باش أبكر وحان رالي قلن كسينا يا إدي كستا حسبية قدوم يحسبياشا يحسبية يقبيلك إدي أفلقات كقاردي قولد يدا أيان ليه هاي حماني يومناك بدي الدتك وكسو بحاي ولا ليا الحال بانو إذن كسينا وحي ترحاني هاي هالكا إذن كسو قاردي قارحان لبدو قدوم يه الرأي فيصل علي حسين يحرسي يمدح ذا أوردن حسبية ذا ترى يا إنك ده حيسو وأنا أحسن أفلقات إنك ما ده حيسو لما أنت ومضى السومال الآن ماشي بري إيه قلبات مركو هرو حنود الرياء رالي جلين أنك رالي جلين أيو باش أنك سو كذا أبو كرموسي لو أقيم مديا شلون مري لما هو أنك رهلك اللي يمر كوره ويا وحنو دقنو لهين وحنو هداو لهين وحنو يعني أبترسينو لهين ما يعين مرك اللي بعدنا وحنك رهلك اللي نيا اللي بدأ مشتر أحمد عويني فيصل علي حسين عبد الرحمن محمد عبد الله إرو يقدوم يا حسبي وأسيجارة وقصي سكنا رهلك اللي نايو حرص حاج علي حسن iyey bulshadii habeen hore la socotay waxaan u qalmeen lagu sheegay waan ka raali gelinaya waxaanu nahay dhisayaasha dumiyeyaasha manihin waxaanu nahay dhisayaasha dumiyeyaasha manihin waxaanu kula talinayna in media iyey bahalkan ma kala bartay gabadhii ninkeed baa laga sheekeynaya gabadhii ninkeedii waxa dhex maraya halkeenu marayno meel ay ku noolaan kareyna ma war waxan media kula talinayaa inuu ka waantoobaan waxyaabo aan munaasabka ah in laga siideeyo hatta haday ka duuban in ka jiraan baa wanaags inta hadaan dhaafo saddexda xisbi qaran waa soo dhaweynaya madaxweynaha iyo labada xisbi mucaaridba madaxweynaha baan soo dhaweynaya waa madaxweyni qaranka labada xisbi mucaarad bay isaga madaxweyna mujtamaa Soomaaliland bariga galbeed isaga madaxweyna waxaan idin leeyahay saddexdiina xisbi qaran iyo madaxweynaha ka gaarada madaxweyni Soomaaliland war meeshii yarida gali jirteen markaasna oo kala waan ciisan trip kane meeshii yarida gali jirteen gala idinko gacmaha isaysteen maareel ka soo baxay khayr Allah idisi aadban idin ku duceynaya dhammaan waxaan boqolkiiba boqol ka raali gelinayaa ummada Soomaaliland dhawaaqii shalay naga soo yeeray boqolkiiba boqol baan ka raalinayaa dadkii ay sida gaarka loo ataagayna waan ka sii raali gelinayaa dadka intaanu isku deegaanka nahay iyaga waanu isnaqaanayo wax dhaqanno ah ma hawo gariya laakiin tii nimanka naga yar durugsan war nabar gardaraal idinka dhigay xaal qaad waxaynu halkan isugu nimi waa hal arrinun inaynu xaal ka bixino arintaas shalay toola dhacday waxaynu si mugiye miisaanbale xaal u siineyna labada xisbi qaran gaar ahaan gudoomiyaha xisbiga wacd Faisal Cali Xuseen iyo gudoomiyaha xisbiga wadani Xirs Cali Haaji Xasan ayaynu leenahay arintaas shalay toola dhacday xaal mugiye miisaanle ayaanu idin ka siineyna waxaan ku soo koobayaa anigu inta marka hore wixii shalay to nimanka magaca Bakar Muuse sheeganayay ay miidiyaha galiyeen حال بان هرت مركو ركب حينينا ومدي اي قادي اي قادة فاكو سميينا لما انتود حال بانو خسينينا او يقوه الرئيان لبدا قدومي حسبي فيصل علي حسين اي حرسي علي حاج حسن اي مصرح مدحويني اي حسبي قوضاني من دا وحان لايه حي مدحوينا اتشموريه دا سوماليان مدحويني وحويان ماانتا مدحويني ودكا حكومة يباتي ابتنا وان خونو انا اقود اللي حداد وحوان اكسان سميسنا waan kula leenay magac waan kula leenay hadaa waxu sameysana waan kula leenay oo waxa ay dhalay baa la oranaya marka waxaan kula leenay abti wax wanaagsan sameeyo magac
Soomaaliland kaga tag anaga iyo adiga ku dala qola jirta dhalinyaraha oo anaga ahayd qolada dhalinyarada Abukar Muuse shalay waxay ku hadleen magaca Abukar Muuse haday ku hadleen wixii ay aflagaadeen aflagaadada ay ku hadleen shalayto haday xisbiyada tay haday bulshada Soomaaliland tay qof kasto roo Soomaaliland hoo dhibsaday hadalkii shalayta qoladayadaas ku hadashay qof kasto roo Soomaaliland oo dhibsaday hadalkii shalayta qoladayadaas ku hadashay Soomaaliland guda iyo dabad meel uu joogaba xaal baan ka bixinayna golo jooga sidii ay cuqaashi iyo salaadiintii ay halkan ka sheegeen reerku waxaan aad hadda waxaan si gaar ah aan raali gelin aan u siinayna saddexda gudoomiye inaan raali gelin buuxda ka siino labada gudoomiye ee xisbiyada mucaaradka injineer Faisal Cali Waraabe iyo Xirsi Xaaji Xasan sidoo kale musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciiro waxaan ka raali gelinaynaa hadalkii deelqaafka ahaa ee ka soo yeeray dadkii ku hadlay afka beesha Abukar Muuse iyaga waxaan halbaan leeyahay ragii ku hadlay afka beesha Abukar Muuse waxaan leeyahay cimri tagay ceeb lagu ma sagootiyo mar dambana waxaas yaani naga soo yeeri ujeedada maanta waxgaradka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo aqoonyahanka dhalinyaradu ay u yimaadeen goobtan waxa weeyaan hadaladii qadafka ahaa ee ka baxay shalay rag ku hadlayay codka beesha oo hadalla xajiin leh oo xagasho leh oo fool xun oo aad aan uga xumaanay dhammaan beesh meel ay joogtaba ka baxay in raali gelin buuxda laga siiyo ciddii ay gaadhay amba ay ku socotay calaamada su'aalkaasi oo ahayd kow gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro iyo dhammaan intii maqashayba ee ka daawatay miidiyaha Soomaaliland ama waddanka raaligelin buuxda ayaanu ka bixinayna anagoo ku hadlayna inta maqan ee kharashka jirta iyo meel kasto caalamka beesha ah ayaan raaligelin buuxda ka bixinayna arintaas marka waxaanu leenahay hadaanu nahay beesha iyo waxaanu leenahay dhamaantayo xumaysto xaal tilmuusan abtuun anagu muddo kordhinta abtuumanihin cadaalad darada abtuumanihin yaa salaan kadib kolay Soomaalidu waxay ku maamahdaa ninka hadal rooni haddii uu horta hadlo uu ku ceyday hadduu ka dambeeyana uu ku ceybeeyo kolay hadalka raggii yaqaani way naga horreeyeen waxaan doonayaa inaan laba kelmadood koobkooban aan idhaahdo kelmad waxaan oranayaa qoladeedii shalay halkan ka hadashay ee media gelisay codka waxaan filayaa raaligelintii ummada laga raaligelinay inta waxa ku filan intii hore waxaan kaloo aan waxaan baan u sheegayaa ummada reer Soomaaliland iyo cidii dhibsatayba marka laga yimaado codkooda in bidhaantoodu ku filantay baan u maleynayaa dadkii arkayay taa intaas aan oranayaa ta kale culimada dalka iyo xisbiyada iyo ummada horta waxay kaliya inu wadaagno haddii reer Soomaaliland ay waan nabadgelyada kaliyeed baa inagu filan waxay in abaaraha iyo dhibta iyo hawsha in haysata Allah iniga soo jabiyo Ilaahay iniga soo jabiyo hosbaha laba la yiraahdo hadalka maanta halkan la isugu yimi dhamaan dadkii shalay halka ka hadlay waan raali gelinayaa hadalka xun ku hadlay xisbiyada gaas ahaan ninka la yiraahdo Faisal Cali Waraabe ee la yiri salaam baad dhiganaysa ninka salaam dhiganaya ninka Abukar Muuse ahay ee yiri ninka Cabdiraxmaan Muuse oranaya yaan oranayaa xagu salaan u dhiganayaa in iyo caalbaash maxay ahayd gaashaanka kamada xagu ka keenay ninkaas waa yaabo hormuusu sheegtay isuma inaad xarmu sahayn in reema taan ahayn xagu ka maraya ninka xagu ka maraya xagee joogan gabigood wadanka iyaga joogay markay suu sheeganaya muddada cad buu sheeganaya kalmadaas meena qalad ahayn kalmada waan ka raali gelinayaa gudoomiyaha musharaxa waan raali gelinayaa ciiro in Xirsi Xaaji Cali Cadmoon raali gelinayaa dhammaan dadkii halka ka xumaaday dhawaan raali gelinayaa waxa la yiri hadalku waa afar waxa la quru hadal iyo qabiil hadal iyo quru hadal iyo qurun hadal hadalkii shalay qurun hadal buu ahaa qurun hadal buu shalay ka ahaa wuxuu ku ahaa waxaan meesha qaban ayaa lagu hadlay oo meesha leegayn warna ka raali gelinayaa isku degmaynu nahay dad baynu soo xignaa